magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, barasaabka gobolka Mardijeex, ardayda kala duwan ee wax ka bartay iskuulada caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland ayaa ugu horreyn madashani ka hadlay, iyagoo faahfaahiyey dhibaatooyinka ay sababeen shilalka wadooyinku. Waxaana yidhaahdeen ujeeddada kaliya isugu nimidna waxa weeyaan sidii shilalka loo yarayn lahaa. Ujeeddadaas oo wasaaraddu ay qaranka mas-uulka uga tahay wasaaradaha kale ay ku gacan siiyaan ayaynu isugu nimid. Waxaan u baahanahay wasaaradaha qarankeenna uga mas-uulka ah ee xoog safetyga dhinacu kasoo gala inay iskaashadaan. Aanu doonaynaa sanadka 2020-ka inaanu soo bandhigno diyaar bayska ah geereshyada loogu talagalay inay gaadiidka baadhaan. Waxaan u baahanay markaa sanadka 2020-ka qof wale oo reer Soomaaliland oo gaadhi wata waxaa laga rabaa gaadhigiisa inuu hal mar jagareeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale barasaabka gobolka Mardijeex ayaa iyaguna madashani hadallo kala duwan ka jeediyey. Waxaana yidhaahdeen dhammaan gawaaridaha ardayda qaada dugsiyada u qaada aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay, aan albaabka ku lahayn ee waddada caruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weeye waa mamnuuc. Iskuulka ay u soo qaadaana isla iskuulkaa rabshada lagaa noqon. Maamulayaasha iskuulada ayaa mas-uuliyadda leh. Haddii bas markaa albaabkiisu waddada ku yaala ay kareystaan, iskuulkaas anagoon ruqsadda kale noqonaa talaabada ka qaadana. Shilalka baabuurku waxay keenaan dhimasho aada u badan oo waddankeenna ah, waxay ka badan yihiin xanuunno badan oo faafa dhimashada ka timaada ayay ka badan yihiin. Marka inaynu la dagaalanno oo aynu ka hortagno oo aynu iskugu geyno cududeenna sidii aynu wax uga qaban lahayn shilalka gaadiidku ay keenaan waa arrin aada u muhiima. Codsiga wasaaradda caafimaadka u yimid ee ah dhinaca refeertada runtii waa arrin aan dareemi karno waa run, inkastoo dee waa sharciyad oo waxa weeyaan laamaha dowladdu wada shaqeyn bay leeyihiin. Marka berigii hore saasaa lagu wada shaqeynayay, laakiin waa arrin aan dareennay arrin u baahan in wax laga bedelo weeye. Hore waan uga wada hadalay agaasimaha guud, cusbitaaladana iminka dhammaantood waxaanu siinay amar qofka emergency ah ee u baahan in la dhiig joojiyo ama in si degdega wax looga qabto la diri maayo, waxba laga qabanaya, wax la qoraya wixii uu qabay, dadna markaasaa refeertada loo soo sameynayaa. Anagu gobolka Mardijeex waxaanu sameynay sanadkii hore 2018 barnaamij la yidhaahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Mardijeex, oo aanu shir ugu qabanay 9 degmo ee gobolka Mardijeex caasimada ay ku jirtay degmada Laaskeel, oo aanu u sameynay degmooyinku inay iskaashadaan xagga horumarka, iska kaashadaan waxyaabaha priority-ga sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, saldhigyada booliiska la dhisayo. Waxaanu lambar kow ka dhignay oo aanu qaadanay sanadkii hore waddada isku xidha caasimada Soomaaliland Hargeysa iyo dekedda dalkeenna ugu weynaa Berbera oo noqotay waddada shilalka ugu badan ka dhaca, in degmada Laaskeel laga sameeyo cusbitaal lagu daweeyo dadka shilalka waxyeeloobay. Waxaa muuqata runtii inaynu mareenno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kasto inagayna ka midi inuu ku ciygashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaanu ku baraarugsanno oo kii aan hanan karin inu aragno aynu iska qabanno dadkan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.